kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicaasi cali guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontana waxaa ka mid a lacagta shilinka soomaaliga oo muuqaal ahaan gogo-oday duugowday ayaa muqdisho laga isticmaalaa sidoo kale shaqa la-aanta dhallinyarada waxbarta ee dalka kuwa oo jaamacadaha ka soo baxay ayaa dhinaca kale waxaa jira dhallinyaro badan oo waxbartay aqoona leh balse ka shaqeeya shaqooyin hoose barnaamijka idinkugu soo gudbin doono sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan guddida joogtada ee labada aqal ee baarlamaanka waa golaha shacabka iyo weliba aqalka sare oo kulan dib u heshiisiin islamarkaana aada muuqato in ay khilaafkii hore uga dhexeeyay labadaasi lasoo afjaray barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa khudbooyin ay jeediyeen labada guddoon sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ergooyinkii caalamiga ah ee dhowaan tegay magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug oo sheegay islamarkaana ammaanay qaabka dib u heshiisiinta dowladdu ay ka waddo deegaanadaasi qodobada iyo wixii kale ee kusoo kordha ayaad barnaamijka ku daawan doontaan barnaamijkan haddii uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay ee facebooka youtube-ka ee shabeelle t v waagaag een daawadayaal aan ku bilaabay sarifleyaasha muqdisho ayaa sheegaya in dhibaato ay ku qabaan lacagta duugowday ee shilinka soomaaliga islamarkaana muuqaal ahaan gogowday oo aanay jirin cid meel kale ugu celiyaan si usoo cusbooneysiiso lacagta shilinka soomaalida ayaa iyadoo duugowday gogo-day waxa ay muuqataa in xilligan dalka soomaaliya laga isticmaalo haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaa wariyaheena umulkheyr waxa ay la kulantay mid ka mid a sarifleyaasha muqdisho waxa ayna weydiisay qaabka lacagta duugowday ee dadka ugu sarifaan bismillaahi raxmaan raxiim lacagahan sarifna waxa weye dolar yuuro bam sacuudi kenya money taas way waa tahay waxaa la yidhaahdaa mararka qaar lacagta shilin soomaaliga aada sariftaan qadku uu kasii baxaya uusii yaraanaya isticmaalkeeda bal ka waran arintaas see aragtaa wallahi waxa aad qadka ka baxaya mal macnaha lacagta soomaaliga waa jilcday waa googooday manaka waxaa loo baahan yahay lacag feecan oo maaragtay tayale in la helo haddaan la helin lacagtii macnaha a f c ku aruurtay dadkii waa ka cabanaya lacagtan googo-an qofkiiaa lacag siisaa wuxuu ku leeyahay lacagtan waa googo-anta iga bedel saasaa laysku haystaa qaabkaas baa macnaha jiro maahane wax kaleoo dhibaatay ma jiraan lacagteenni baa googooday lacag kale waa kun baa u yar kun baana u weyn ka warar marka lacagahaas gogo-an aad sheegtaan markaad dadka ka sariftaan ee idiin soo celiyaan ma jiraan meelo aad ku celisaan oo lacagtaas laidinkugu bedelo lama hayo adu waa ogtahay inaan macnaha bangi lacag bedelayo oo macnaha mid cusub kugu bedelaya ma jiro dadka shacabka bay ku laablaabanaysa kunkaas idinku laablaabanayaa iyadana looma hayo wax bedelo maaragtay oo cusub oo lagu bedesho ganacsatada inta badan waxaa la dhahaa lacagta nadiifka ee shilin soomaaliga keed bay gashtaan oo lacagaha jeexjeexan ay dadka soo celiyaan bay dadka siiyaan tusaale marka ay sarifaan halka dollar ugu yaraan toban kun oo jeexjeexan baa ku jirta ka warar marka dadka idinka sarifanayo oo dadweynaha ka mid ah wax cabasho ama dhibaato idinkaga imaata ma jirtaa lacagta maxay igu celi yacni lacagta nadiifka ee shilin soomaaliga ahay keed baad gelisaan baa layidhi lacag jeexjeexan baa jirto oo aada dadka siisaan ka warar marka shacabka sidee idin arkeen xashaalile ma jiraan waxaas lacagtan waa lacag macnaha sida gooda gacantiina ku jirta wax la kaydsado dib loo dhigtaana ma jiraan wixii dhammaaba saas waa noqday ka ganacsata ahaan ama sarifse ahaan xaggee idinkaga soo gashaa lacagta shilin soomaaliga dadkun bay ku dhex laalaabataa lacagtii soomaaliga dadka ku dhex laalaabataa meelaha gobollada laga keenaa meelaha kale oo ganacsiga ah oo baa laga keenaa khudaarta baalkii sheeg meelahaas oo xoolaha waxaasaa laga keenaa maahane wax kaloo hadda meel kale nooga timaadaa male dalka ku laalaabataa lacagta aadan bakar cumar waa waayjoog hore islamarkaana waxa uu ka sheekeynayaa
lacagta shilinka Soomaaliga qiimihii hore u lahaan jirtay waxa uu tilmaamay in marka loo eego barismaadkii hadda in farqi weyn u dhaxeeyo 1907 iyo 8 ayaan ka warahay aan si fiican u warahay horta shilinka Soomaaliga wuxuu ahaa waxaan xusuustaa anoo Herbaadiya waxaan keenay magaalada meesha la yiraahdo tuulada Farlibaax tuulada la yiraahdo aan waxaan keenay kiilo malmal leh shilin Soomaaliga dhurur qaliisay oo kumyaal iyo shilin shilin waxba laysiiyay waxaan xusuustaa hooyaday waxaan ugu gaday kabo laba koob oo sokor waa ka gaday waa kaloon ka gaday ana kabaan ka gatay toosh iyo bitirgiisaan ka gatay wax badan aan galiib lacag ay soo hartay dhalinyaradii markay lacagta ay soo hartay waxaan fadhiisaa dana meel dabakaaya oo tuulo oo shaah lagu cabaan fadhiisa oo laga shaaheeyo shaah naga dhiib shilin aan dhiibid 10,000 waa shilinki shilin aan dhiibid 10,000 lagu cabay shaah waa xusuustaa waxa kaloon xusuustaa baladweyne waxaan imid 80-kii abtagay baladweyne deganay abtagay ii yeeri waan u imid inta ka bixmayso inta joogo dadka Rabaadi u baabeene meeshan isku joog 80-kii waay baladweyne imid waa la joog abtagay askari u ahay waa tagay Hargeysa dhulkaas soo aaday aniga marka waxaan sameeyay shaqan raadsaday waxaan qaadan jiray shilin shilin aan qaadan jiray waa waday haddana 2 shilin aan layga dhigi haddana waxaa layga dhigi 5 shilin aan layga dhigi maqaayadda ayadaad waa ka tagay 8 shilin aan layga dhigi haddana 8 shilin aan qaadan jiray yacni nin dadka waddanka sidaan maheena waddan iska degan oo iska wanaagsan waa 8 shilin hadda waa anficiiso aabbay marka uu baadii ka yimaado loor masaga iyo dhar iyo wax lan ugu gada jiray 8 shilin aan lacag ahayd baladweyne 82 aan ka soo tagay 100 shilin aan watay 100 shilin aan watay 100 shilin waxaan baabuur ku soo raacay 8 shilin 20 shilin waddadan ku soo maray saasaan siinay ku imid marka waa dhaqaalihii waddankii shilin Soomaaliga hore aad ugu wanaagsanaay sida hadda uu yahay ma aheen hadda waxaa la maqlaysaa guriga waxaa joog 3 milyan oo dollar iyo 2 milyan oo dollar aad maqlaysaa 100 dollar 2 milyan iyo 500 la leeyahay marka waa dunyadu waa halawday sida hore ma aheen annaga wanaagsan ku soo juru jirnay wixii hadda waa laga tagay hadda in lays cunay batimid yaa dibaan haysta ilaa aan noo fududeeyo marka adeer intaas waa intaas aan ka waa tahay adeer waxaa jirta lacagta shilin Soomaaliga hadda waxaa leeyahay wuxuu u badan yahay mid jeexjeexan ama mid daciif ah oo aan ahayn shilin Soomaaliga la hubi ka war marka shilin Soomaaliga asalka ahaa ee kan hadda maxay kala duwan yihiin waxay ku kala duwan yihiin kii hore nadiif ah dawladda u lahayd shilin marka 100 shilin oo jeexjeexan ama 5 shilin ay jeexjeexan waxa la geyn jiray bangiga bangiga ku bedeli jiray hadda wax ku bedela ma leh bangiga ayaa la dawladda joogtay wax walba ma la helay moogsan tahay lacagta markay ka jeexjeexan ama ka kala go'do ma la kaba jirin bangigan geejirna ka bedelin jirin een hadda ariga ku bedelay dawlad laana iska jirta duruufo badan iska jira shilin Soomaaliga marka wuxuu ku soo aruuri nimankan xoolaha ka ganacsado iyo sarifleydan iyo kuwan saraha dhisa bas uu ku soo aruuri dadkii shaqaalaha dollar ay qaataan waad aragteen meel kasto hadda hotel gish dollar tuura lagu leeyahay dad wax cuntid shilin Soomaaliga sidaas oo horta u qiimo dhacay dadka iska lahayaan sidaas yeelay ma aha wax hadda oo cudur kor ugu yimid ma aha dadka iska lahay asaas yeelay 500 say u socotay baabada 1,000 shilin aan isku soo aradda da 1,000 shilin kulli ilaahigii soo qaba anagana ilaahay aan qabnaa insha Allah sidee lagu soo celin karaa marka shilin Soomaaliga anaga aan lahayn waxa lagu soo celin karaa anagoo is uurfiyo baana cuqubada la kala galay la iscafiyo wanaag iyo sharaf la iskugu yimaado maan dhowta nin maxaa maqlay dhahay Soomaaliya 1901 wixii ka horreeyay midnimo ah midnimo aan ahayn dad midaysan aan ahayn wax walba ka dhisan oo awood lahan ahayn waxaan halley anaga waxaan moodayn dawladda inay burburtay ilaa shacabkii burburiba haddaan midoobi lahayn oo sideen isku haysan leh waxba maga laabeenba marka wax waaye inaan midowno oon dhibkan haysan u midowno oon ilaahay barino oon iscafino meeshaasaan baasha aan laga helaa wanaag iyo sharaf saasay ku iman kartaa insha Allah aadeer maana khayr ilaa kusii insha Allah muruq lagu shaqeeyo ilaa quruxi waa maar dhalinyarada ku nool Muqdisho waxa ay dhameysteen dugsiyada sare iyo waliba kuwa jaamacadaha ayaa waxa ay la kulmaan dhibaatooyin shaqo la'aan mararka qaarkood ay ku kalifto in ay u safraan naftoodana ay ku biimeeyaan dalal shisheeye haddaba dhalinyaradaas ayaa dhanka kale waxaa jira dhalinyaro wax bartay isla markaana qabta shaqooyin aad u hooseeyo haddaba dhalinyaradaasi qaarkood ayaa waxa ay la yimaadeen hal abuuro kala duwan oo ay naftooda ku maareenayaan in la shaqo qoysaskooda Aadan Cabdullaahi waa wiil dhalinyaro ah isla markaana master degree-ga dhameeyay waxa uuna sheegayaa in markii uu dhameeyay jaamacadda isla markaana shahaadada labaad ee masterka uu soo qaatay in shaqadii ugu horeysay uu bilaabay ahayd inuu dukaan la noqdo Maasha Allah waa su'aal wanaagsan
horta waxbarashada waxaan bilaabay 2019 oo primary ah. Waxaan dhameeyey 2003 primary, then secondary hadda bilaabay, asagana waxaan booyay 2007. Then 2008 ilaa 2010 dukaan laan ahaa. Caadi waxaan ka shaqeysanayay kabaruu caadi ah oo hataa dukaanka anima lahayn, laakiin qof waan u shaqeynayay maxaa yeelay haddaan sugo oo ilaa jaamacadaan ka soo baxay haddaan dhaho ama iskuul secondary soo dhameeyay ilaa aan ka helayo xafiis, waan sugi waan wareegi haddaan dhaho waqti ugu socdo. Marka alxamdulillah waxaan bilaabay dukaan, dukaankii ilaa 2 sano waday. Kabacdi shaqaan helay, shaqadii ayaan maarkaynoo aan bilaabay iyadana ilaa iyo maantadan hadda idin hadlayna ilaa iyo heer waxaa joogaa headmaster oo qaamka ayaan joogaa insha allah. Marka waxaan hadda aan ku dhiirigelin lahaa dhallinyarta dhalinta soomaaliyeed inay waqtiga maarkaynoo ay ka faa'iidaystaan ay haystaan. Dhinaca kale, Cabdirsaaq waa mid ka mid ah macalimiinta hadda Muqdisho wax ka dhiga, isna waxa uu dhameeyey jaamacadda. Waxa uuna tilmaamay in qofka dhallinyarada ah marka uu jaamacadda dhameeyey inaysan ahayn inuu meel iska fadhiyo, isla markaana uu raadiyo shaqo aada u sarreysa oo mushaar badan leh, balse loo baahan yahay in qofka dhallinyarada ah ee aqoonta leh shaqo walba oo kartimaada inuu qabto. Waxbarashada waxaan bilaabay 1998, waxaana dhameeyey 2009 dugsiga aan ka baxay. Intaa kadib waxaan bilaabay shaqo hay'ad samafalan la shaqeynayay oo ka shaqeynaysa dhaqanka guriyeynta oo la dhaho NRC. Ilaa waxaa la joogay 2010 aan ku biiray ilaa 2014 aan la shaqeynayay. Kadib waqtigii muddadii aan la joogay iga dhammaatay. Kadib waxaan sameeyey macallimaan codsaday. Macallimadii aan helay ilaa 9 sano macallimaan ku dhex jiraanay. Kadib waxbarasho markaan saa u dhameeyey micnaha ma niyadii maba soo gelin inaan iska fariisto inaan shaqeysto, because wax baan baranayay. Intaan baranayay qarash ay igu baxaanay, waalidka waxay soo baray qarash ay iga bixinayeen, soo qarashkii inaan waalidka u gudanayo iga deynaga maaha, laakiin nafahaantii ay siinayeen micnaha inaan iska fariisto. Shaqadii aan bilaabay kadib macalimadii dhowr sano ayadan aan ku jiray, laakiinse markaa wax baratid waxaa fiican inaad camal aa samaysid, walow gaarigacan ba ahaatee ceeb maahan, shaqo ceeb maaha, shaxada ceeb aa dhaha soomaalida. Intaan fadhin lahaa cilmigani ugu jiro dadka walaalihii inaan sii baro ayaan ku dhiiraday. Intaasoo sano waan ku jiray, wax caqabad aan kala kulmin ma lahan, because intaan fadhin lahaa caqabad ay igu noqon lahayd fadhiga. Marka Soomaaliya la joogo dhallinyarada shaqooyinka caadiga ah ee ka madax bannaan in xafiis ay tagaan way aad ay u dhibsadaan xoogaa qofka isagoo jaamacad soo dhawey markaa tiraahdo ugu yaraan dukaankan ka shaqeeya gab si kale u fahmaya ka waran. Wallaahi horta nin walba waa sidii uu ku fikira waaye. Ana dhallinyaro waxaan aqaan asxaabna jaamacaday dhameeyeen bajaajay ka shaqeystaan, taasna ceebna ma ahan. Shaqada sideeda warta qof binaadanka markaa wax baratid qasab ma ahan inaad ku dhiiratid xafiis inaad ka shaqeysid. Ilaahay wuu kuu sahli karaa waxalla ma ahan, laakiin geedka markii la jaraa kor lagama soo bilaabo, markii la jaro hoosaa laga bilaabaa. Inaa hoos ka soo bilaabid kadib korna waa gaara insha allah markii kuu noqoto. Hadda ani waxay ila tahay kuma dhiirigelinayn dhallinyarada, ma dhihileen waxbarashada markaa saa u dhameysida ku fikir inaad xafiis horya uga shaqeysid, kos macquul ma kuma noqonayso. Markaa wixii niyad aqabad micnaha aad leedahay wax baad ku qabsan kartaa, waxbaa kaaga soo bixi kara. Ilaahu gaarigacan hata mu ahaado ku shaqeysa ceeb maahan, laakiin nin facaada u tagta adoo wax bartay wax isii maalin walba kaar mb aan ka dhigtay soo dir, taas aqabaday kugu tahay. Laakiin spreta inaad gaarigacan hataa ku shaqeysidee waa bilow, inaad bilow wax bilaawatid kadibna dhammaad ka dhow adaa helay xafiisa ku shaqeyna adaa isku dhiirigelinay markaas. Waagaag ee daawadayaal qodobada kale ee barnaamijkeena ku jirana waxaa ka mid ah: Golaha Aqalka Sare ayaa maanta akhrintii koowaad marsiinta sharciyeedka shirkadaha, kaasi oo ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga dowladda Soomaaliya.
هذا إنجنير عبد الله حسن أو سيركا وسرد ناسيجا يوشدها أي مانت وح أو كهر آخرية حلبان أقل كسرة هند شرعيات كأخرنته كوبات. وزارة ganacsiga iyo warshadaha iyo sharciyada Soomaaliyeed iyo gareeqaanka guud iyo bangiga adduunka ayaa ka wada qayb qaatay akhriska koowaad oo is kaashaday kadibna waxaa lala wadaagay ganacsatada Soomaaliyeed wasaaradaha ganacsiga ee maamul goboleedyada maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha kala duwan ee dawladda oo dhamaantood wada tashi la sameeyay وهجاك ان داوى ديال ولي وحد داوى نسان برامشكا دي رد الشبيل دي غانا دا قلمدوك دوان وحا غاري وفد هير عالمي اه او كستو عده باشا عالمكا سيد او رقبالات كا ايغاد باشا عالمكا او اي كمي ديهين غرامة مدوبة اي ولي بحبناك لين قدبا مركي اي كسو لابتاي كوران كاس او اي لقاتير اتو لسارا سمالي اي مدح دا مامولكا قلمدوك اي وحا اي امانين قابكي لوسو دوية اي غطنان كالانا اد اسو دوية dibuushiisinta dowladda federaalka Soomaaliya ee wada ay ku aadaan sidii doorasho ay uga dhici lahayd ergooyinka ururada midowga Afrika midowga Europe IGAD iyo qaramada midoobay oo dhawaan booqday galmudug ayaa muujiyay sidii u taageersan yihiin hanaanka isdhexgalka wada hadalada ka socday dibuushiisinta ergada caalamiga ah ayaa saxaafad ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin fursad ay u heleen la kulanka dadka reer galmudug iyo xogo ka siinta xaaladda siyaasadda ee galmudug ergooyinkan ayaa kaga qayb galay magaalada dhuusamare munaasabad ku saabsan talaabooyinkii ugu horeeyay ee ku biirida ciidamada ahlu sunna wal jamaaca ee ku biiran ciidanka dawladda ergooyinkan wakiilada ka ah ururada caalamiga ah waxay dhiirigeliyeen wada tashiga lagu habeynayo dib u heshiisiinta galmudug ee la xiriirta mustaqbalka siyaasadda ee deegaanadaasi dawladda Soomaaliya ayaa 4 bishan bilowday hanaanka ciidamada ahlu sunna wal jamaaca ay ugu biirayaan ciidamada dawladda ahlu sunna wal jamaaca ayaa bishii December ee sanadii 2017 kii heshiis awood qayb si la gashay maamulka galmudug Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa muddo bil ah ku dhawaad ku sugan deegaanada Galmudug halkaas ay ka socdaan howlo la xiriira dib u heshiisiinta iyo qabanqaabada doorashooyinka dhaca halkaasi gudaan daawadayaal inta ayaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka diirada shabeelle waxaan ahay Cabdi Cali Guuleed barnaamijkan hadii uu ku dhaafay hadii uga daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenaa sida Facebook YouTube ka shabeelle TV sidaasi nabadee ee kulantii aan Thank you.